Toddobaadkii aynu ka soo gudbinay magaalada Boorama waxaa soo maray oo bannaanka u soo baxay dad dan yar oo isugu jira dilaaliinta, gisaarlayaashii, weliba haweenka gadaa hilibka. Dhammaantoodna waxay cabasho taban iyo mid toganba ay ka muujinayeen cashuure ay dowladda hoose magaalada Boorama ay soo kordhisay. Aynu ka horeynay silada xoolaha ee magaalada Boorama, haweenka iyagu subax kastaba u arsaaq doonta silada xoolaha ee magaalada islamarkaana iibiya xoolaha ayaa waxay si weyn uga cawdeen cashuure ay dowladda hoose magaalada Boorama ay sheegeen inay ku soo kordhisay. Cashuurta ma diidanin, dakhlina ma diidanin, dowladayana ma diidanin, wax sanna diidsiya la nagu samaynaya. Maayirku nin wanaagsan maaha, nin xamasta hoos eegaya maaha, nin masaakiinta eegaya maaha, nin agoonta eegaya maaha. Ninka maayirkiihi isagu aad iyo aad baan uga xunnay ninka maayirka, ninka noosa, ninka had iyo jeer alle arrimaha caynka ee noosa dejinaya. Aanan xamasta eegayn, aanan eegaynin cadceeda aan taagannahay, aan cidaliya cid u eegayaa jirin, aan dadka iibsanayaan dalka iibsanayaan waxaliya wuxuu eegayaa jirin. Dee halkaa xiinka ka kacaayay kolkuu dadka dhibaateeyo uu waxaan suurtagelahayn. Aadhi baan keenay, lo'baan keenay, wixii aan keeno bal anu kaba soo qaado. Cashuur aanan qaadi karin kolka layga qaado. Aniguba neefkii anoo wax ka waayay in hanan qaadi karayna. Waxa weeye sayladaasaan joognaa, dilaal baan nahay, har ma haysano, biyo ma haysano. Habeenkii meesha waa sayle, waa meesha lagu xaare lagu qaadsho. Waxa weeye suuli ma laha, ku kastoo soo daalay iyo ku kastoo wax iibinaya, halkaasaan ku rafaadsannahay. Intan oo keliya ma ahayn, dhowr maalmood kadib waxa iyaguna dibadda u soo baxay oo shaqo joojin sameeyey, isla markaana albaabada u laabay misaska ay ku iibinayeen hilibka. Haweenka iibiya hilibka qaydhin waxana ay cabasho ku aadan cashuure ay sheegeen dowladda hoose magaalada Boorama ay ku soo kordhisay ay la hortageen afaafka hore ee aqalka golaha deegaanka degmada Boorama. Intaasi kadibna waxay la hadleen warfidyaanka. Awlaadu shaqaynaysa oo jaamacad bixiya oo iskool bixiya oo masaakiina baa nahay oo awlaad korinaya. Annaga waxaa sidaa noo galayna waa afar jeeble. Kulmiyayaan waxaanaan hayna way naga doonayaan, xoolaanaan hayn baa la naga rabaa. Waxa weeyaan waxaan dowladdu ogeyn oon dadweynuhu ogeyn oo allu uuni ogyahay bay naga qaadaan waagii barya. Waxa weeyaan waxay na leeyihiin 24 saacadood lacagaan juwan lahayn baa la naga rabaa. Waa la naaftuubayaa, qasab lacag ku bixiyaa lana leeyahay. Lacagta ay juwan ma leh, warqad ma leh, abaa noo maqan. Neefka adhigaa baan u shaqo tegaynaa, awlaadayadaan ku korinaynaa. Qaar baa jeelka nagaga jira oo dayn dartii nagaga jira. Tu gowrac ay dowladdu nagu leedahay waan ogolahay, tu cashuur ay dowladdu leedahay intaba waan ogolahay, tu baadaa la naga doonaya. Weli ka hadalka cashuuruhu way ka sii taagnaayeen magaalada Boorama. Sabtidii aynu ka soo gudunay waxaa dhankiisa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha aqalka golaha deegaanka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxaana waxba kama jiraan uu ku tilmaamay cashuurahaasi ay ka cabanayeen dadkaasi danyarta ahaa, isagoona sheegay in sharciga lala tiigsan doonaa cid walba oo ka been abuurta cashuure iyaku ayna soo kordhin. Cabashadoodii degdeg baan uga jawaabnay, iyaga ka markhad kacaya, wixii loo qabanayo dhan waan u qabanay. Waxaan ku nidhi markaa maadaama aanan cashuurtii saxdahayd laydinka qaadin, isku noqdaa wixii idinka go'aya maaha cashuurta caadiga, waa gowraca dakhli badan la geliyo kawaankii la sameeyey, wax walba loo sameeyey, isku noqda waxaa laydinka qaadaana in badan lama kordhinin, dee waa inaad isku noqotaan. Waxbay soo qoreen, wixii ay soo qoreen ayaa waxaas dheeraanay 1500 oo shilin, meelaha qaarkoodna 500 oo shilin, halka ugu badan 3000 oo shilin oo laana. Waxa TV-ga ka daawanayay dumar waaweyn oo marwooyna qaarkood sadexay kaayeen inay waxanan meesha oolin oo xaaraana ay ka sheekeena been abuura. Ka hadalka cashuuraha la isla garan leeyahay intaas oo keliya kumaysan ekayn. Maanta gelinkii hore waxaa dhankooga warfidyeenada magaalada Boorama la hadlay guddiga hilibleyaasha nafaq ee magaalada Boorama, waxaana ay sheegeen in raalligelin ka bixinayaan hadalaya hore uga soo yeedhay haweenka iibiya hilibka oo eedeemo culculus u soo jeediyay maayirka magaalada Boorama. Ururkii nafaqo, maamulkii nafaqo, in dee iswaydaar dhacay dumarka iyo maxay adanayeen iyo dowladdii hoose, annagoon ogeyn ay dumarkiina qiimaha ay sheegeen, anu markaa ma ogeyn guddi ahaan nafaq ahaan
markii dambe aan dib isku nimnay ee dib dhacday dadkii booliska iyo ay maamulkii dawladda wasaa shiideen marka anagu dib baan qabanay markaan ogaanay markii dambe adu waraal gali ma ka bixinayna waxaas inaan ahayn wax anagu ogeynayn oo aan ku heshiisayno dumarkay dadumar yahay xamasuun hayd laakiin anagu maamulkii ma ogeyn imi karaal gali ma ka bixinayno maamulka dawladda hoose walaan raali ahada tarii qaybtii dhamaan booliska hadii dibti loo geystay halkan waxaan ka cadeynaynaa oo u sheegaynaa saxaafada maalintii dhaweeyto dumarkii ka hadlay miidiyaha ee Hiblaha ahaa inaan anagu hadan gudidiyay maamulka inaan ogeyn isla markaasina anaga iyo waxaan ku dhaamaa maamulka dawladda hoose aanu heshiinay qiimanaanu ku heshiinay qiimanaanu ku heshiinay aan kala qoranay isla markaasina sida uu ku hirgelin waxaan ku dhaadaa wixii aan isku haynay kadibna markaa dumarkii iyagoon ogeyn bay ka hadleen waxaan ku dhaa saxaafada la hadleen suudaan baan kala dhacay markaan kharaal igliman ka bixinay Allaah raxmaan wa Imran Hussein Aadan wararka muqbaya telefishanka caalamiga Star TV Borama.